kullinti wanaagsan daawudiyaala halkani waa fagaara t v kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka soomaalida ie caalamka ku salaysanaynu alaaba halkan idinkugu soo gudbina qodobada ugu waaweyna waxaa qaybka ah itoobiya oo isku dhiibta soomaaliya kana noqotay heshiis -e beeneedka ay la gasha maamulka somalilan abiy axmed oo runta u sheegay biixi iyo turkiga oo ku dhawaaqa go-aan si weyn kaga nixiyey xulufadii biixi iyo abiy axmed iyo wararkii ugu dambeeyey xasan sheekh maxamuud oo loosoo diro fariin codsiya waxaan halkaan idinkuugu soo gudbin doonaa dowlada turkiga oo mar kala qaadata go-aana qaraar oo ay ku wajahaysa xiisadda biyaha badda cas iyo xukuumadda addisababo oo si toosa markaan madaxa u hoos dhigata madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan halkaan idinkuugu soo gudbinaynaa guulaha lama filaanka ee soomaaliya ay ka gaartay ilaalinta madax banaanideeda iyo maamulka somalilan oo waga uu ku bariyey kadib markii abiy axmed oo si toosa runta ugu sheega inuu ka laabtay heshiis beeneedka uu la galay ywararkii ugu dambeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo warar culus ku qaaday dhinacyo uu sheegay inay la shaqeeyaan kooxaha xiligan iyo soomaaliya ka dhismi laadahay iyo dhalinyarada oo eedeymo culus mar kale madaxweynaha kala duldhaca kadib hadal dhiilo kulul ah u ujeediyey diyaargarooba qodobada iyo kuwa kale goortan qayb waxay ka noqonaynwarnwaxa kusoo dhawaaaaqodobawtw aluarytbsaibaanogu xirana qayb ka noqo waxaanidinka raali gelinaynaa muddo aynu ku kala maqnayn hawada cilado farsamo awod mar kale ayanu dib u bilaabi doonaa baahinteenna aanku bilowno dowlada toobia ayaa si cad waxay kaga noqota guud ahaanba ganafkan ay ku dhufato ama baabiisaba heshiis beeneedka imayuda ay la gasha maamulka somalilan bilowga sanadkan kaas oo buuq badan gobolka ka abuuray dowlada fderaal e somalia ayaa dhankeeda bixisa dadaala baaxadla oo ka dhana guud ahaanba la isaga diidaya iskuday walba abi axmed uu ku rumaysan kara ma uu ku xalaalaysanayo iyahayo bariga soomaaliyad iyo isago oo qalinka kula duugtay maamulka muuse bih cabdi heshiis beeneedya dooda badan abuura kaas oo dowlada soomaaliya ay dagaalbaaan ka gashay xogihii ugu dambeeyay xilligana soo gaaraya ayaa xa xaqiijinaya itoobiya kadib booqashada wasiirka arimaha dibadda dalka turkiga uu ku tegay magaalada abdisababa isbuucii hore inuu si toos runta ugu sheegay guud ahaanba inuusan noqon karin dhaqangal waxa ay wada xukuumadda abdisababa sidaa daraadeedna ay danteeda ku jirta inay ka noqota heshiiskan coosina ay dowladda soomaaliya u dirsatoo ah inay hesha marin biyood ama dekad ganacsooo iyada ay maalgeliso laguna maamulayo wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga ayaa sheegay in itoobiya ay dhowaan dowladda soomaaliya ka codsan doonta helitaanka dekad islamarkaanaay aqoonsanaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya oo ah waxaay dowlada soomaaliya dagaalka ka gashay maadaaba goboladaga qooye maamulka soomalilan dowlada itoobiya ay si bareera u sheegtay inay dowlad madax banaan u aqoonsanaysa iyadoo a xiligan kasoo jawaabtay sida hadalka u dhigtay arinta doonista itoobiya ee biyaha badda casoo soomaaliya ganabka ku dhufatay wasiir haakam friken ayaa yidrhi waxaan rabaa in aan madaxweynaha usoo gudbiyey oo madaxweynaha dalka turkiga xog uu ka bixinaya safarkiisii addisababa in soomaaliya itoobiya ay isku raaceen hanaan qorshe lagu soo afjaraya khilaafka ka dhexeeya itoobiya iyo soomaaliya oo wakhtigan dhaqso badan itoobiya ay gelinaysa si rasmi iyo sida uga cusa doonta soomaaliya helitaanka deked sidoo kale waxay aqoonsan doontaa madax banaanid iyo midnimada dowlad ee soomaaliya taas aan ahayn mid shaki uu ku jiro waa qorsho shaqadiisa hadda ay socoto waxaana sidoo kale wadnaa in wejiga labaad ee shirka uu dhaco isbuuca soo socda insha allah u yiri maadaaba shirkii hore ee dowladda turkiga ay marti gelaysa ay ka dhacay magaalada ankara lagu kala kacay dowladda soomaaliyana a go-aano adag la gaarta halkaasu ah inaysan wax wada hadala la furi doonin ilaa itoobiya ay ka noqonayso isku dayga damaaciga guraacan ee dalkeenna ay ku xadgudubtay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga oo faahfaahin uu ka bixiyay ayuu sheega inu abiy axmed uu si toos isku dhiibay isla markaana uu qirsan yahay inuu dowladda soomaaliya uu xilligan wixii ka dambeeya la galay heshiisyo iyadoo oo uga wacan tahay in uu safarkii abdisababi uku teg uuku muujiyey horumarada baaxadal uu turkiga uka sameeyey dhexdhexaadinta uu ka dhex wada soomaaliya etoobiya iyadoo la filaya toddobaadyada soo socda inay dib u bilowdaan wejiga labaad ee wada hadalka labada dhinac ee gogasha ku fidsan ee dalka turkiga si gaar a ankara wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga hakan ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo nabadda gobolka iyo wada noolaashaha bulshada sidaa daraadeedna itoobiya waxa ay ka noqota iskuday walba oo xilligan qatar ay u arkaysa soomaaliya heshiisya baaxadlan ay wadamo badan ula gashay wararkii ugu dambeeyey arrintaani la xiriirta ayaa xaqiijinaya ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed uu si toosa usoo wici doono madaxweynaha soomaaliya xaasan sheekh maxamuud isagoo oo markaan madaxa hoosgeyn doono islamarkaana raaligelin buuxa ka bixi doono iskuday walba iyo damaaciga itoobiya ee suurtagal noqon waayay ee dharbaaxyooyinka adag ee dowlada soomaaliya ay ku dhufatay kilaafka soomaaliya itoobiya ayaa halkii ugu sarreeye gaarta dowladda soomaaliya ayaana mar kale sixiday heshiisyo waaweyn oo ka dhana guud ahaanba meesha looga saarayo iskuday walba oo xabashida ah arrinta ugu waaweyn ee soo dejisa kan noqoshada heshiiska itoobiya io maamulka somalilan sidoo kale waxaa qayb ka ah in itoobiya ay ku baraarugta inay ciidanka cusub ee xiligan midowwa afrika mar kale soomaaliya u qorsheeyay ee dowladda soomaaliya go-aan ku gaartay in laga saara liiskooda ciidamada itoobiyaankaah sidoo kalena lagu bedela dowlada masar oo si ba-an ay isku hayaan itoobiya tanina waxay u aragtaa halis weyn oo gobolka haddii ay sii jirta xiisada kala dhexaysa soomaaliya waana in ay markaan qaadato go-aanka ka taqalusitaanka iskuday walba oo xiliganagu xaqaltaagaysa biyaha badacamagadwlaasomaaliago-aank turkiga kadhawaajiyo ah codsiga oo etoobia udiri doonta dowlada federaalee somaalia ina hesha dekad ama marin biyood muhiim ah ala akasii doontayo ina aqbali doonta dowlada federaalke soomaaliya ayada laftigeeda dooda ayaa ka taagan qodobada itoobiya soo bandhiga doontooo ah halka aan doonna ayaan bad ka heli karnaa taas oo ganafka ay ku dhufo doonta dowlada federaalk ee soomaaliya aaga gobolka shabeellada dhexe shabeellada hoose iyo sidoo kale gobolka mudug ayaa ugu badan deegaanada loo saadaalinayo inay dowlada soomaaliya xiligan heshiis kula gasho itoobiya dekadaha ku yaala baraawe iyo hoobyo inay maalgeliso ama dekada garacad oo dhismaheeda shacabu iska kaashaday inay maalgelin ama sidoo kale ay saamieye ku yeelan karto wix badaacadeedana kala soo degayso si kastaba ha ahaatee go-aanka isku dhiibitaanka abiy axmed ayaa soo dadejisa mar kale kadib markii dagaalkii diblomaasiyadeed ee soomaaliya kula jirta dhinacyadan jilbaha dhulka lagu dhufta loogana adkaaday dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkan ay si toosa runta ugu sheegeen abiy axmed islamarkaana aragtidii iyo qorshihiisi ay noqon waayeen kuwa dhaqangala dhanka kale ra-iisal wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa la xaqiiji inuu runta u sheegay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isbuuci soo wajahnaa isla markaana dhammaaday isagoo la wadaagay in ay baabaeen wax walba oo heshiis ay wada gaareen biixiyo abi axmed ayaa mar kale waxa ay ka wada hadleen arinta gobolka xiisadda taaganiyo inaysan dhaqangal noqon karin heshiisyadooda iyadoo sheegay in dooda ugu badan iyo culayska turkiga uu saaray iyo soomaaliya oo dagaal baaxadloo diblomaasiyad la gashooo saamayn dhanacyo badana ku yeeshay inay tahay mid aan sii socon karin abiy axmed ayaa sheegay in somalilan xilligan aysan u aqoonsan karin dowlad hore ayaana hadalka xukuumadda abdisababa oo jesjeeska ah looga dheehanayay markaaynu gaarna lughaye ayaan ka fikari doonaa goorta aan somalilan aqoonsanayno lama oga tilaabadu uu qaadi doono iyo go-aankuu ka soo saari doona maamulka somalilan ka noqoshada abiy axmed ee heshiis baneedki horey ugu wada gaareen magaalada abdisababa bilowgii sanadkan kaas oo doodo badan oo qaraar abuuray si kastaba ha haatee khilaafka soomaaliya etoobiya weli waa u taagan yahay balse xukuumadda cabdisababa ayaa si toos isku dhiibta oo xilligan jabtay go-aan qaraar ayuu turkiga ka qaatay arrintan oo mar kale turkiga uu go-aan adag ka soo saaray iskudayga abiy axmed iyo qorshihiisa gobolka aangulaysan soomaaliya ayaa hore heshiisya waaweyn oola gashay masar eritareya jabuuti ayaa sidoo kale mar kale jawaab adag bixisay oo sida ay uga go-an tahay ilaalinta madax bannaanida dowladda soomaaliya iyo ummadda soomaaliya dhulkeedaba si kastaba ha ahaatay isdhibitaanka abiy axmed iyo inu mar kale xaasan sheekh maxamuud uo kaga adkaada loolanki lagu jiray ayaan la ogayn dhankeeda dowladda soomaaliya gogasha mar kale isbuucaan ama shirka ay u tegi doonaan madaxda heer golo wasiira magaalada ankara waxaa ka soo bixi doonaa nuxurka iyo go-aanada la wada gaari doono iyadoo dowladda soomaaliya ay si horay mar kale itoobiya runta ugu sheegta inaysan marraba dhaqangal kadhigi karin iskudegeeda iyo qorshaha dulan baraadka xiigan saaxiibayaal waa naga intaas dhib inta u kulmi doona nabadgelya bogana youtubena ku biir mahasanadiin